أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعي هو فؤاد إبراهيم محمد فؤاد وابري. ما أنت واي تاريخ دو تهي صدح يتوانكي بشي أفراد لبدي يكون يتضبي يتوانكي وحن كالك على استينا هل كان كدوبه ما سلم مقع بحضي مصوق ما أسوق موتري ما صدح صوت دبا صوتها سلسلة ديمي من اللي ده هيد أيوة إبا فري حسن داهر إسماعيل ورسمه لبيينا عبد الله حسن جري. runtii markii aynu aragnay in silsiladii miim la ujeedadii iyo aragtidii loo abuuray laga duway majarihiina laga habaabinayo oo isu muuqasho iyo weerar iyo weerar celin iyo muxaafid iyo mucaarid aragtida lagu soo koobay waxaynu kala jeclaysannay inaynu fikirkeenna ku darsanno silsiladda miim layda ah. runtiina inkastoon kala mowqif hay asxaabtayda dhammaan aragtiyaha iyo qodobada ay ka hadleen, haddana waxaan dareemayaa inaan mushkiladda maanta dalkeenna iyo dadkeenna haysata ayna ku koobnayn madaxda iyo inta markaa kursiga ku fadhida uun, balse ay tahay mushkilad guuna oo muddo dheer soo jiitamaysay, xalkeedana aanu ahayn hebel hebel ku beddel iyo hebel baa mushkiladoo dhana, balse bulshada lafteedu ay ka qayb tahay mushkiladda. Sidaa daraaddeed ayay maansadani ka turjumaysaa dareenkaa guud ee ah mushkiladda dalkeenna maanta haysata iyo halka loo aanayn karo iyo xalkeeda wuxuu u muuqan karo. Run ahaantii markaan magaca eray iyo laba ku soo koobo musuq maasuq matiri wuxuu ka turjumayaa uun musuq uma tiri karaa maasuqa. Haddii bulshada lafteedu ay ka qayb tahay musuqa ama iyada lafteedu ay taageeriso maasuqa ay sameynayaan madaxdu waxba kama tari karaan. Kolley maansada iyo ujeedada iyo aragtidii xambaarsantay ubacdeeda loogu tegey, balse intaasan hordhaca kusoo koobaya maansadan waxay ku bilaabataa sidan: murti iyo tiraabteed, maahmaah tixraaceed, meeris iyo tibaaxdii, mooriya tilmaanteed, maskax maaltusmeyntii, kala mudan makhluuq iyo mudan iyo xaqsoorkii marwe iyo xushmeynteed, qof waliba maqaamkii waa in looga misaa, beertada adduunka iyo garashada muggeedana qofma moodadiisa iyo mabda'iisa gaar iyo mowhibooyinkiisu maalmaha ku sooraa, halabuurna maandha u maansada ka tiriya mafackii ku dooniya mowqifkii ku dararaba bulshada ka marago qofba meeshuu doortaa berri lagu macsuumiye ana maanta cumarow miimleyda curatiyo meersame mudduucigu maansada ku sheegay maxkamadda la keenay cabdimaragga uu furay ku darsaday midhkayga musuq maasuq muutiri maxamuud baliga qabo mirsayga afeefan marka hore ku furayaa madashaynu joognay waxaan miimka u cuskaday cirkan soo mirkaca iyo gudgudaanna miray iyo mayagaa ka daba yimi inaan midho ka beerno muruqiyo laxaadkiiyo maan kuna shaqeeye muruqiyo laxaadkiiyo maan kuna shaqeeyaa murtidani qoratee murtidani u dhalatee mindi mindi ku taagiya muran kuma tanaadee caqligaynu maaliya karaamadii mudnaydee makhluuqiisa aadmow mowlo kaaga soo cod xaqeedii aan mariniyo marinkeedii toosnaa waa muhiimaddeenee darka miimka curiyow qabiil laysu maagiyo ku maxaafid beeliyo ku mucaarid ree hebel ma geynaa lagaa yidhi. Dowladdan matalayaa miimleydii baan galinay ka magax ku doonaya manfackii u doodow wadadaadu yaablay qoraxdoo mar soo tiri sacabkaagu muuqarin maya weeye taasiya adigoo ismuujo been mala awaalo nimca meesha taaliyo bal maxaynu haynaa eed mucaaridaysaan maansada ku soo gala waxaa kaaga sii mudan adoo maatidaadii malafsadaha cuna iyo ka run sheega murugada ay la nooshay maantee mar la waa adduunyo mowd baa dambeeye ha ku saxan maguurtida afartaa mulaax kabay uga maydhax diiro musuq maasuq muutiri mar kalena kusoo durug ana moodadeyda iyo musuq maasuq muutiri waxay maandhow leedahay jiiftadan mabda uu wado mahadhada adduunka iyo mushkiladda xalkeedii iyo baadhaysa meertada mudduciyo mudaacalay masiibadu ka weyn oo xaajadu ma taagnee miimleyda gabayada margashada ka dhowro maskaxdana ballaasho majaraha dareenkiiyo maandeeq xogteediiyo milixsibo xusuus leh doodaha u meeldaya afartaa mulaax kabay uga meedhax diiro musuq maasuq muutiri mar kalena kusoo durug da'da maanta joogtee miimleyda curisay suugaanta mudanka ah minteedii maaho muumin waa guhaan iyo cabda mala awaaliyo qaasim mahadhadiis iyo murtidii suldaankiyo huriya sii matalay iyo waab maadi booniyo masmas aadan tarabiyo dhama maxamed xaashiya muuse cali faruur iyo cabdiqays ma maqasheen xasangani mucdiisiyo ina maxamed jabiye iyo maaxdu sugu la sheegiyo hadraawaa midhkaa yidhi maalmihii la odhan jiray lama jooga maanto haddaad miim ka tirisiyo wax kastoo aad marisaba halabuur muxuu yidhi barna lama yidhaahdee murtideenni soo yaal mooyi mooyi mooyiyo maqalaaragun weeyo maaweeliyo ciyaar iyo darbaa maadu haysto macna male xuseenow maahmaa xuskeediye marna quusan mayne miyirka u soo noqon ummaddaa muqlaysane idinkuna ku miiso masafada iyo jiiftada meertada ku wariyo
مسكح مال الدينينا مسكح مال الدالينا أفرتام الله كبي وقام راح تيرو مصغ مواصغ موتيري مركا لانك صدرك حالي بان مرتي دي حما عان تيغشي داركتي دي جاني ميرتي ملف سدد الكيني آيه هاني ما روغي مرتي دي مردسية بهدي سي يجو اسموغو مبدأ أنو سعونو ملكي جيدد وينها ملا فوقي إبسيو ميشا بحس دال برشية وفتي مران كو مريان قبلا دا ميدوبية ميري لان كو كولانو مردسية دير كيدا وحان لما مقشان محستي عرورتي ما يران كدوبتي مع سيدينو دومي سي عركي مدر كوايا لولكي مراز أصابحين ميل كستو عاديك تنا موريان تو ديرتي سيحل برر كو مريي من نحان كغان عصدي مع العناي هاو باس كسر دوفتي مال كود يعني من سياب لي ميملي كعورتو مسوما سوقين يحميهين لموجو وحك استود ملكتان وحك استود ملكتين داير مؤلفين هددكي اي امريين واي محكبدي مدعيه مدعي على قرتي ما انت لو فري شعب كنا مصير كي اي هودو مقدو برقشدي شلتي يا مهسنانتي كم يرودو ايغو بلشدني مظاهرات سلمي يوم مدعي غنا وكم موجه تبشده مركو مدر كنود او مسنا تلا كو قاتين كوي ميشا جوغي متان كاغي افنا لمدو يعيلو murugada qarsanayaan mooryaanye idinkuna marka aydu noqotaan maxaad yeeli doontaa wuxuu yiri madaacale ninkan igu mudduciga garta meesha keenay ninka maraga furaya miiska ii garaaciye inta madasha joogtay maansada ka tirso miimleyda curatiya waaranka iyo maxkamadda iyo waxa dooda mariseen xogtoodaaban mooge warka aan maqlaa iyo wacaashiina mooye maan inaan ragmaan dhow waa mudu afkiise murugada catawg iyo maan arag xog tiine dhalinyahay maqiiqan xilkad madaxa saarteen yaa idinku meershood متشان بوانو مسمى الأولي مدد نوية أنا وحن مركا علي أفيان كما حسد مستنبيت كيبان هاي ما تيديو داد كيغان ما قفا ودودا حقو دا كما قنبان ما نصدا كاترينا إيغان متاليا إيغان كوغو مدعي إيه مصفادو كصدرك إساقو مدى علي معجسية وحل إيابلي موجين أي أمكاك مر لبادو حجوري أفيان كما حسدو مركا دي ليد هاي أنيقا كما راقاي ما مواد باجرة مسيركي سعايها حبك عن المعمرة مرنا إيقا ورستو يويدية ماندو صوديقي مدعيه ومسنا إيدر دارمي إن تدميشة جوكتيو كان إسكاكو سومرا وحكا ورسم ماانتو مال بادن كادا قاتلي هذا الكما مرقين إيقو حويري مدى علي مهما دو تصيدة تري تكرتي مروديقا مدى حيسا سارني دمسنا عان أركينا ميدكا كالت تسارني أيو موقتاتي إن تدميشة هايسان كشاقي استمو يي نوشاقي يميتري طول مقيا مدمدو قادقو كنتي ميرشا دالي ما سوقايقي بالمحاد اللي دي ماغي ساني isagoo madaacale mucjisiyo wax yaabliyo muujinaya ama kaag waxa uu markale yiri sawtaan maalin iyo leel surinkan maraayo meeshan istaagaba dadku iyo mushaaradee muusalay ugu saabtamo hadiyadeeda mudan iyo hambalyada mutaystiyo hambalyadan mutaystay mid yar iyo mid weyniba bulshada muqleysani igu muunadeysay aan macaansan jiray waa maxaad igu diideed abwaan igu meesa hadalkuma marganayo wuxuu yiri madaacale musuqada burteed ka mas-uultay adiguna maxaad igu muusteed mudduci igu noqonani ma ogtahay mudduciyo midhahaagi inaan ahay ma ogtahay markhaatow maxsuulkaagii inaan ahay hadalkuma marganayo waxa uu markale yidhi haddaan marinka toolmoon shicibka ku maamulo maqaamkayga maan heli maya buu haddana yidhi boqolaal mudnaayo maankiiyo lixaadkood murdo dheer ku geliyo kaa moosay daadka cadlaba taagan maante may mujaahidkaagii nabadda macaan dhigay abwaanadii maxaa helay maskaxdooda kuu huray dhamma maxamed gees eeg sow kan maqalkii tegaye aad moogtay moogow aan soo min gurshe madaacale warkiisiiyo macnihii ujeedadu misna waxay u dhacayaan manaxaan difaaciya maaha moodadiise musuq maasuq muutiri wuxuu maandhow leeyahay bulsho yahay ismooge misna welidanteed moog masiibada ku gaadhiyo mushkiladda xalkeedii meel kale aad ka doontee marka hore dhibtaadiyo dhaliishaada maare afartaan mulaax kabay uga maydhax diiro musuq maasuq muutiri mar kalena kusoo durug mashaqada dhibteediyo mehanowga caydigu madaxtooyadeen iyo fulinteenun maahee ma mucaarid baa jira sixi kara mushkiladaha uu muxaafidkii dhigay mase weeye labaduye ma mucaarid baa jira sixi kara mushkiladaha uu muxaafidkii dhigay mase weeye labaduye masraxaa siyaasiga kuwii shalay matalayaa xil markii ay waayeen mucaaridnimada sheegtee waxay maanta tabayaan daraad mihir geliyaan maan garan isbedel doon wuxuu maan dhow leeye yaa ii macnan karaa mase laba la yaab leh maayaradii la doortiyo dhalintii mudneyd iyo deegaanadii maye soo kuwan mirqaame maaluurusi galaye foqyo midhan kiciye macluusha baahdiya xashiishka magaalada meel kastaba dhex yaaliyo adduunyaba warkeed moog xildhibaanka mamaye mudukororsi doortow mid baa iga su-aalay xilka maadigaa dhibo maal baad ku jamateen mise uu ku dhibayo xaqiisaabad marisaan afartan mulaax kabay uga maydhax diiro musuq maasuq muutiri mar kalena kusoo durug mucjisaba la yaab leh musuq iyo aafadu kuma koobna madaxdee
madrasada qur-aanka iyo dugsiyadii maxaa helay $100 lagu mamay dan yartiiyo miskiinkii cidimaanka kuba hayn miyaan diir islaam iyo damiir muumin nagu jirin culimada ma maagina muftigii iyo wadaadkii musxafka iyo qur-aanka iyo sunnii mudaneheennio calayhi salaatu wasalaam ayadaa macnayn jiray xaggee buu ku maqan yahay dhakhtaradii maxaa helay soo kuwan mariidkii mirar keliya siiyee sadka safka sii majaartee boqol maalin baadhee dawo cudur madhaa'ana bukaankii ku mariyee shili kun macansada aawe maalqabeenkii mowlahaa wax siiye mulkigii uu kaa helay isagoo macaash raba ma huraanka noloshiiyo meeshaad u dhammatiyo kolay biyo madow tahay misna oo matada guud maalkiisa gelin la aawe maalqabeenkii masagiyo galleyiyo ku beeri laa misir aawe maalqabeenkii macdantiiyo shidaalkiiyo soo saari laa malab aawe maalqabeenkii malaayg iyo kalluunkiiyo meexdaa baddaadiyo milixdaada gadila soo kan mobil baasiyo ku tartamay munaarado maryo jayna yaaliya miceeshadaha adduunka iyo soodho miidhan keenee maalgeliya duni kale inkastoonan moogeyn maamul iyo nidaam kuba saameyn mug weyn iyo majaraha jihayntiyo meelmarinta le saameyn mug weyno majaraha jihayntiyo meelmarinta leeyahay misna aadminimadiiyo muslimnimadii yaa dilay masaladu layaab leh murtidan guyaal hore gabay kuugu mariyaan mar labaad xusuustee laba daran mideeyay maruu daad ku qaadiyo maruu oon ku dabar tiro maruu oon ku dabar jaro maxaa kuugu dawgalay labadaa mushkiladood miyaan wax u dhexeeyo ku maaraysa noloshii xalba maan ku keenayn dekadiiyo madaarka haddii maalin geleedkii moogow lagaa xidho maxaad deebsan doontaa dib samaad u noolaan meel kastoo aad eegtaba waxa sabankan muuqda mandheli weeyo marna kuma farxayside meydkan daad ku qaadee biyo meydho waayaa murugada abuurtee meen muwaadinkaygii muruqiyo laxaadkiyo dalka maanka gelila afartaa mulaax gabay uga meydhax diiro musuq maasuq muutiri waxay maandhow leedahay xasan oo mudiciyiyo cabdimaragga uu furay kula mowqif baanee ha yeeshee mushkiladii maandeeq la curatiyo dhibta meesha taaliyo ma lafsada warkiisiyo kuma koobna madaxdo muduciyo madaacalay masiibada ka gudaweyn runa lagama maarmee dhaaxaynu milalka korka sare maleelee inaan gaadhno maasho oynu boogta madaxda leh gunta aan ka maydhno mashaqada xalkeedii ku jahayno miimlay mabdi'innu weeye mahadhada adduunkiyo milicsibo dareen leh dhacdadiiyo mareegaha shalay wixii lasoo maray meeshay ka liicdiyo barankii ka toosnayd da'da maanta joogtay maansada ka tiriyo umadh tiriyo waayaha afartaa mulaax gabay uga maydhax diiro musuq maasuq muutiri mar kalena ku soo duru meertaba xusuus leh curadkeedii maandeeq lixdan bay maraysaa bal maxaad ka dheefteen murtideennii sooyaal marna koobi maayo saxardiid markiisiiyo gubannimadii maandeeq markii ay maglowdee godlaa marisay waagii bal maxaad ka dhaxasheen soodigii masiirkaad muddo dheer sugaysiiyo macaankii xorriyaddaba meel dheer ka tuuree xiisihii muqloobee farxaddiiyo mushaaraddii murugada ku sooree ku macsuumay quursiga dhib wixii aad mudatiyo waayihii kusoo maray taariikh mug weyno maaxaa ku duugane bal maxaad ka haysaa afartaa mulaax gabay uga maydhax tiiro musuq maasuq muutiri mar kale tayga qabo meertaba xuskeed lee inkast ingiriis markuu tegay midowgaagii dabadeed musuq iyo qabiil iyo dulmi baa mirkacayo qofba meeshu joogu ma lafsaday dhankiisoo cadifadii madhnaydiyo midowgaad bidaysaa mugdi gelisay yoolkoo masiirkaagii laashee waa taad warmoogay mushkiladda xalkeedii madaxdoo la doorshiyo maamulkii ku sheegtee milatarigu yimiyee mar labaad mushxaradee la muqlowday sacabkee misna maalma dabadeed muusanow bilowdee mujrimkii kacaankuna musxafkiiyo qur-aankii macnahoodii doorshee mar labaad kacdoonkii mariya ku dirirtee diyaaradiiyo miiggii maalkaaga lagu gaday ubadkaagii mariyee macluul ku baridee ballan weyn marteene moola ku gargaaree margashada xorriyaddii muddo hore ku seegtiyo midowgii ka noqotee adigoon u meeldayin ku dhawaaqday meel maran inaad madax bannaan tahay mucjisaba la yaab leh maalmihii iyo riyaaqii markay kaa dhammaadeen mar labaad qabiilkii maayaddiisi kiciyee adigoo marin laa maalikaa qaboojee marxuumkii cigaaliyo moole guurta kuu diray waxaad maanta haysana odayadii mudnaayee cabdi amalaa ka joogiyo mu'allifkii cigaalba inkastuu mur wada noqon misna seeska taagee markuu mawla qaatiyo ilaa maantadaa weli masaladu abuuriyo marinkii uu jeexaad madharaad ka fuliso maamulkii uu taagiyo haykalkii uu muujiyo moogow seesku dhigay baad aad ku meehanaysaa ood u maaro weydee nabaddii macaaneyd
markii aynu dhidibniyo maantaynu joognana muran iyo khilaafba masiirkii hareeyo adigay isu muuqdee maadaan dhiiladaadiyo dhibta mooganay wada maadaa dhiiladaadiyo dhibta mooganay wada mise madaxyo weyntiyo mooryaantaad ogateen mise waabad moogto ayahaaga maba ogid meesha heedha loo wado markaa dagxumadiyo dhaliishiiyo mushkiladaa maskaxdaadu garataa xalka maan ku doonaa cudurkaagu waa maxay darka miimka curiyow idinkaa macnaynaya afartaa mulaax gabay uga maydhax diiro musuq maasuq muutiri mar kalena kusoo diro murti hore siday tidhi dadku maxamed baashow waxaa lagu masaalaa afar inay midun yihiin mooge moogidii moog mooge aan ismoogeyn ma moogaha ismoogiyo ma mooge aan ismoogeyn maamahdan guunka waxaan miimka ugu daray weedhsama madaaliyo cabdilaahi mudaniyo xerta maaxda tirisow dadkan aydun maankiyo murtidaba ku soorteen ee aada muduciiyo maraggana u tiriseen afartaa masaaleen aan ku mariyay jiiftada midka ay u eegiin idinkaa macnaynaya qofba moodadiisiyo mowqifkiisa gaarka ah ugu tabiya maasada afartaa mulaax gabay uga maydhax diiro musuq maasuq muutiri waxay maanta leedahay alla ilaahay muduciyow shacabkaagan moogane wax kastuu mutaystaba isagaa minxiiska ah waxaa taana maragu ah habkan laysku maamulo mabda' laysla qaatiyo adoon mowqif ka lahayn madax xugashadeedana shardi kaaga meel ool midideeda daabkii markii aada u dhiibteen haddii ay ku mariyeen adigaa mushkiladiiyo mixnadaba abuuree yaad maagaysaa weli manaxaankan baase mood waxaad lahayd iyo noolahaagii mariye marsadii berbere iyo madaarkii xaraashee marsadii berbere iyo madaarkii xaraashee militariga keenee mayadhaankii laastiyo xildhibaankan mama iyo mudanahan ku diirtee maalkaagii boobee maxastaadii dabar jaray maxsuulkaaga weeyo adigaa u macalina musuqana u dhigayo dhib kastuu maleegaba markii aad ku faraxdee qabiil ugu mashxaradee maqaam sare ku soortee maankaaga guranayo yaqiinsaday marnaanta ayuunbuu ku maaruqay afartaa mulaax gabay uga maydhax diiro musuq maasuq muutiri mar kalena kusoo diro siduu maaligeen yidhi makhluuqiisa aadmigu marka uu isdoorshuu mawlaheenna doorshaa mooryaantaad cugatiyo inta madaxyo weyntii aday kaa mid yihiinoo meel kale ka mayman muruquu ku taliyo mustambeedka xumuhuna mooga waa qudhaadee bulshadii macquule magasada raxmaankee jidkii maxamed raacay madaxdoodka hagaagtaa adigaa mushkiladee maaree dantaadoo ha ka doonin meel dheer afartaa mulaax gabay uga maydhax diiro musuq maasuq muutiri aan soo af meershe waxay maan dhow leedahay shicibkaa muqlaysani ilaa iyo uu miyirsado maxsuulkiisa aayaha maskax garasho dheeriyo maangalay ku eegaan mugdigiyo qabiilkiyo qudhunkana ka maarmaan musxafkiiyo qur-aankiyo sunnahana ka muuqdaan macluusha gaajiyo musuqaasi waa jiri inta milal korkiisuun misna laga dhayaayana manaxaankan baasiyo macajeceshan dheri naaxdiyo maska maanta joogaba halaq milaqsanaayiyo kabaraa ka mici weyn iyaba waa masiibe moogaha ismoogow maskaxdiiyo garaadkiyo maqyaaskiiyo ogaalkiyo maaraynta xaajada marinkaadu jeexdiyo midhahaadu ku beertiyo macnahaadu yeeshuu ku jiraa masiirkuya madaxiyo majiibuu midba dhinac u jeedaa uurkiiyo afka ismoog adigaa midayn kara ee garashada u meeldaya midhka ugu dambeeyana waxaan miimka kaga baxay maansada dirkeeday suugaantu waa mudan mawlaheen ku deeqiyo maaxaan gudhayniyo madhaafaanka noloshiyo macaan iyo qadhaadhoo midi laba af weeye miimlaydu yay noqon muran iyo khilaafaan macno badan lahayniyo madhalaysla eediyo mid xumaan abuurto ma shaqaday daweynlayd sii saarta muufada miimlaydu yay noqon macastii caruurta midii dhagabarjeynlayd miimlaydu yay noqon madha laysku caayiyo isu muuqashiyo reer miimlaydu yay noqon madalooti baasoo hoosteedu madhan tahay miimlaydu yay noqon mukuriyo masayriyo waxaan meelfog sii jirin oo makhluuqa kala dila waxaan aada uga cudur daaranayaa inay maansadu igu yaro dheeraatay dhammaantiin waad mahadsan tihiin wabilaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu